magalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa saameyn ku yeeshay khilaafka siyaasiga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah ee u cid iyo wadane oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Soomaaliland. Khilaafkan oo bilowgiisa uu salka ku hayo muranada siyaasiga ah ee doorashada madaxtooyada iyo furista urada siyaasadda ayaa marba marka dambeysa abuuraya lar siyaasadeed. Intii uu khilaafkan jiray waxaa barbar socday dhacdooyin isla Hargeysa uu ka dhacay, kuwaas oo ahaa shilal baabuur iyo taayiro lagu horgubay guryaha qaar ka mid ah siyaasiinta mucaaradka. Bilowgiiba guryo magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka 26-ka Junaan iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ku leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane Xirsi Cali Xaaj Xasan ayaa sheegay in midna taayiro lagu horgubay, kan kalena deerkiisa baabuur ah la jiirsiyay si ku talagal ah. Guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadane Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi oo goobta tagay ayaa sheegay in arrintu baa tahay shirqool siyaasi ah, walow ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay sheegeen inuu ahaa shirkaasi mid aan ku talagal ahayn. Nimanka sheeganaya amni baanu ilaalinaynaa ee ku celcelinayay ee lahaa amnigaanu ilaalinaynaa, amniga muwaadiniinta aanu ka midka nahay ee intaas oo dhacday maraba kamay jawaabin. Gurigayaga la gubay, dabka la suray, kamay jawaabin. Gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyey, gaariga dumiyey waa gaari dawladdu leedahay, wasiirka gaashaandhiga iska leh. Waxaana ku cadaynaysaa markuu gaariga galay hadday shil tahay wuu joogi lahaa, wuu cararay, waa la qabtay, intuu ku banjaray baa la qabtay. Wasiirka gaashaandhiga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caate oo shilka dhacay uu gaarigiisu sababtiisa lahaa ayaa sheegay inuu jiiday deyrka masjidka oo dhinaca galbeed kaga xiga guriga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane. Waxaanu iska difaacay eedeymaha loo jeediyey. Ilaahay qadarkiisa waxay noqotay inuu ku dhaco masaajidka. Qadarka Allana dee la yaama laha, waayo muslim baa nahay, qadarka dad aaminsan bay nahay, cid ujeedo laga lahaana ma jirto. Waxaa dhacday in xisbiga wadane iyo mas-uuliyiintiisa ugu sarsareeya ay oo jaar la ahaa masaajidka ay yidhaahdeen gurigeygiiba ayaa la weeraray, khaasatan guddoomiyaha xisbiga wadane uu yidhaahday gurigeygii waa la weeraray. Maalmoon kadibna xisbiga mucaaradka ee wadane ayaa sheegay in la weeraray guriga murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadane oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Ciidamada booliiska Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaa warkaasi waxay ku sheegeen waxba kama jiraan. Taas beddelkeedana ciidamada ilaalada ka gurigaasi ay hor joogsadeen ciidamo ka talisan booliiska Soomaaliland oo raacdeenayay kooxad tuuga u dhacay meherada ku ag yaalla xaafadda uu degan yahay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga wadane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Ayaa waxaa dhacday labadii baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyaga waajibaadkoodii shaqo gudanaya waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay. Rasaastaasina waxay noqonaysaa runtii mid sharci darro ah. Booliisku wuxuu xil saaranyahay mucaarid iyo muxaafid iyo cid ajanabi iyo cid kasta oo dalkan Soomaaliland ku dhaqan inay nabadgelyadooda sugaan oo wixii dhibaataynaya ay u gurmadaan. Sidaa awgeed ciidanku waxay ku jireen howlgalka ay u gurmanayaan dad muwaadiniina oo dhibaato haysto. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadane Khadar Xuseen Cabdi ayaa isna laba maalmood kadib shilkaasi waxa uu sheegay in gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa dad aanu haybtooda garanayn ay ku gubeen taayiro. Inkasta oo aanu khasaare dhicin, haddana waxa uu xogayaha guud sheegay in gurigiisa weerar bahalnimo lagu soo qaaday sida uu ku beeyay degeladiisa baraha bulshada. Xalay waa beri ku dhowaadkiina gaari yar oo nooca loo yaqaana fitista ayaa galay meherad qalabka baabuurta lagu iibiyo ee Xaaji Aadan qaybteeda labaad ah oo ku taala dhinaca bari ee hotel Guuleed, gaar ahaan dhismaha Mustafa Gacmadheere oo qaraabo la ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena guriga uu degan yahay madaxweynuhu dhinaca waqooyi kaga beegan una jirta wax ka yara ilaa 200 oo tallaabo. Gaadhigan ayaa meheradda gudaha u galay, waxaanu khasaare soo gaadhsiiyey agaabkii yaalay oo dhan. Ciidamada booliiska ayaa sida lay xaqiijiyay gacanta ku soo dhigay wiilkii waday gaadhigaasi oo isku dayay in uu baxsado. Shilalkan baabuur iyo dhacdooyinka kale ee Hargeysa ka dhacay intan ay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka ah ee cid iyo wadane iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa qolo waliba si ay u fasirtay, waxaana ka dhashay hadal tiro badan.